مانتا نيكي ديكا واحد ديكيسري ديكا واحد ديكيسري وحنا نتشعلها وحيدي ديناه هو هنا دو مدو قد بسار هالكن واح قولها قورتي دو سوماري لان ايا قدوميها قولها قورتي دو سوماري لان سليبان محمود آذن waxaa kulan kula qaatay xildhibaan Olivier Kadik oo ah mudane ka tirsan aqalka sare ee dalka Faransiiska sidoo kale ah gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha guurtida dalka Faransiiska ugu horreen waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan soo noorweeyay xildhibaankan ka yimid dalka Faransiiska kana tirsan aqalka sare ee dalka Faransiiska sidoo kale waxa halkaas ka hadlay safiirka Soomaaliland u qaabilsan dalka Faransiiska iyo xildhibaan Olivier Kadik oo ah mudane ka tirsan aqalka sare ee Faransiiska waxaanu ka hadlay xildhibaanku xiriirka u dhaxeeya dalka Faransiiska iyo Soomaaliland iyo sidoo kale arrimaha ku aadan qadiyada Soomaaliland iyo in Soomaaliland ay ictiraaf ka heso beesha caalamka Headers Chambers and with the vice president the president of the committee here and we discussed about the situation and I was introduced by the president briefing paper for the case for Somaliland's international recognition as an independent state it's important to explain for in France in my country that Somaliland is an independent state country since 33 years time now in 60s as a young state it was like a wedding with Somalia and 30 years later they separated and now it's time for international community to see Somaliland as Somaliland is a free country with free election free government their own army, their own security forces, their own social security, their own insurance system. They have made a huge progress and it's time maybe for international community to realize that Somaliland and Somalia live a different life. They are separated and maybe it's time to pronounce the divorce. So this has to be done by the international community to recognize Somaliland as a free country. This is something which was explained to me today and that I will explain when I will be back in France. xildhibaanka baarlamaanka France ee socda iyo ku didan maxaa la yidhaahdaa dibadda iyo difaaca inaan nagala soo qayb gashaan waxaa u barateen uun inaan idinku laydin dhegaysto waanu jawaab u bixinay maanta ninki idinka wax dhegaysanay ninka wax dhegaysanaya waxaana jeclahay wixii idinaho inay dee ummadda u gudbisaan adduunyaha ummadda inaa u gudbisaan wixii idinahana idinna kana badin kana yarayn waxaa ku dardarsan jirteen marka annaga cunaanna haysaan ha ku dardarsan inay wax dhegaysa maanta أدنى سلام يا محمد أنا شرف يا إن أنا كنا ولا فديو جميع بس بورسيا والله سعداء يا كريهنا ديسي يا جميع بديك أرمي على دبدة حشرفنا أنا والله سعداء سناتير كسعداء سنة فرانسيسكا وهل كنا ما تحسوا بالمريو أصبا شرف يا وحا ونكلا أدنى سناتير كنا ودكتين مع إن أنا كنا فرانسيسكا سومانا وأنا كنا نتوب وصف qaaday kasbana rajaynaya mustaqbalka in xiriirka waddankeena iyo dalka Faransiisku uu horumari doono senateer Olivier Kadigna waxa weyn hormuudka arrimaha siyaasadda iyo dibadda waxaan rajaynayaa mustaqbal fiican inuu xiriirka labada dalana u dhismi doono xiriirka labada waddan u dhismi doono caalami ah oo waa wax ay dowladuhu ay leeyihiin
أن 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 ومحمد حذيفي يا عبد الرحمن قعيرو وراك لانتا في صوماليا سي بي اي هرقيسا. واو اسبوع كيسوف يا عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صاحبي معاك كلش بسيط واحد كلش بتحل مفرم $10 بعد كلش بنكرتها شن بعد كلش بنكرتها شن يتون بعد كلش بنكرتها لبعد تنبات كلش بنكرتها